odayaalay wax garad ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in markale Maxamed Sheekh Uusmaan Jawaari uu isu soo sharxo qabashada xilka gudoonka baarlamaanka warbixinta warkan waxay noo diyaarisay Seynab Maxamed Aadan kulankani ay ka soo qayb galeen odayaal wax garad aqoonyahanno ka soo jeeda beelaha digir iyo mirifla ayaa ahaa mid lagu taageeray musharaxnimada gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Uusmaan Jawaari oo aan musharax u taagan in uu mar kale noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed odayaashii aqoonyahanadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Professor Jawaari uu wax badan dalka u qabtay iyagoona xusay in ay jecel yihiin in uu mar kale noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka taageerida Professor Jawaari inta way inisku kooyne hadii uu leena golaha digil mirifle oo xafladda tan inisku kooyne ete gundhigshe ete Master Jawaari gudoomiyaha hore baarlamaanka iyo arantun geeka gogol dhigan ete marlamaad in hilki qobado oo haniis teegi golihi gudoomiyaha baarlamaanka arantaas iyo taageero ka ena hob gudoomiyi baarlamaanka la koogaada madaxweyni lanka kale hool ko koogaada adamay gaadadaas madu Soomaali laan Allah misee gibal la ibdiya la hada jarja la kaari adanta surumaas meel surumaa umalla lanki digil imarafle hobantiyada ay li foshiinaysiin ka baagnaysiin sheegni gudoomiy Jawaari ma doos aragno fayl hayti farmayn in isfaro wal ku faylay eediyada keen ka hanbalayaana waan ha ka dhawaayana hooliyada gaanug noola ay noonaganay marlamaad iyo mar saddexaad codsadaane odayaasha digil imarafla hadii u neena qof kasta oo digil imarafla in dhaladay halkaas inoo han suruma inoo ka taageernaan la garab galnaan diyaar ma yihiinina diyaar ma yihiinina diyaar ma yihiinina digil imarafla wuxuu leeyahay xibinta gudoomiyaha baarlamaanka sheekh muqtar ka soo bilaaw lixdankii ilaa haddeer aad ka keentay intaas ayaanu lahayn nalagu niyaqaanaa sharafi karaaman aan ku leenna waxaan idiin sheegaynaa adduunka inta aniga hadalkayga gaadhayso anoo magaca digil soomaali oo dhan ka hadlahayo anoo metelaya digil imarafle waxaan go'aansanay inaan riyo ka taajirin rii inagu taajirin ninkii riyo ku taajiro habeenkii subaxdii eberkiisu la soo kaca Zeynab Maxamed Aadan Soomaali Cable magaalada Muqdisho.